لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، هل كان وحن كسو قدبنا إن عشر كي بغل يأفرتنات تفسير كقرآن كريم كه عشر كان نوحو كب الله بنا يا آيات السداداد سورة التوبة سورة دان بلو غادي وحن كسو قادني إن إلهي سبحانه وتعالى oo gaaladii afar bilood u qabtay inay meeshay rabaan maraan ayagoo nabadgelya kadibna ay dagaal u diyaar garoobaan sidoo kale waxa nala soo sheegay kuwii ballan lala galay ballankooda in la ilaaliyo ilaa waqtigoodii dhamaado waxa sidoo kale nala soo sheegay kuwii ammaanka la siinayay in ammaankooda la ilaaliyo ilaa ay dantoodii gaaraan ka bacdina meel oo nabadgelya la gaarsiiyo ayadii u dambeyday ilaahay wuxuu soo yiri dadkii aad ballanta la gasheen oo masjidka xurmada la agtiisa aad ballanta kula gasheen u toosnaada inta idin toosnaanayaan ilaahay wuxuu weli nooga sii sheekaynayaa kuwii aan ballanka lahayn maaragtay afarta bilood loo qabtay iyo khayaanooyinkii iyo xumaanta ay samaynayaan ilaahay wuxuu leeyahay كيف سيدابا بلن اغو اهانايا كيف يكون لكم لهم عهد سيداي بلن او يالاينايا معنى دد بلن يالا كلابا ما اهان وان يظهروا والحال ان يظهروا هداي اتكادان عليكم كوركينا هداي كا اتكادان معنى قعانتا ان كسو ديغان لا يرقبوا ايسا الالينين فيكم ادينك دحدينا إلا قرابا نمو ولا ذمة بلن أيس إلى لنين يرضونكم وأي إذن خالق لنين بأفواههم أفيال كودا أي إذن كر خالق لنين وتابا وحان الديديس قلوبهم قلوب تودي وأكثرهم انتو دبضن فاسقونك ودا عدا لك بحوي ilaahay wuxuu leeyahay nimankaasi niman ballan leh ma ahan maxaa yeelay laba maaday caan ku yihiin hadday horta gacanta idinku dhigaan oo in ka adkaadaan qaraabo iyo ballan midna ilaalin ma hayaan ee dhib oo dhan idin geysanayaan dil iyo inay diintiinna ka hor istaagaan haddaad gacanta ku soo dhigtaanna afka idinka raalli gelinayaan ayadoo quluubtii ay diidantaho waxay leeyihiin waa ogolnahay ballanaan leenahay saasay tahay xaggay tahay qalbigoodu laakiin waa diidan yahay waa waxa hadda gaaladu ay maanta muslimiinta ku hayso afkay ka raalli gelinayaan adinka dowlad heblay saaxiibaa idlanahay saana idlanahay ayadoo quluubta ay ka wada diidan yihiin oo ay dhankii kalena gumaadayaan oo ay hagardaameynayaan oo ay sirtoodii fashilayaan oo ay cadow ku beerayaan oo waxa weeye dowlad kule aan saaxiiba idan la nahay adinka jira ayaa mucaarad kugu beereysa hubeynaysana ilaahay marka wuxuu leeyahay kayfa sidee bay ballan ku yeelan karaan nimankaas wa in yadharu ayadoo haddii ay adkaadaan calaykum korkiina ay ka adkaadaan oo gacanta in ku dhigaan laa yarqubu aysan ilaalinayn fiikum dhexdiina illan qaraaba nimad walaa dhimmatan ballanna ma ilaalinayaan hadday in ka adkaadaan wax qaraabo ah iyo wax ballana ma ilaalinayaan oo rasuulkii ilaahay ayay qaraabo ku ilaali waayeen adeerkiisa la dhashay iyo qaraabadiisii iyo kufaaru quraysh oo uu ka soo jeeday qabiil ahaan ayaa ka soo saaray magaaladiisii marka qaraabo ma ilaalinayaan ballanna ma leh intaasoo jeer ay ballantii buriyeen haddii laga adkaadana waa tan oo ayaga gacanta lagu dhigo yurduunakum waa ay idin raalli gelinayaan biafwaahihim afafyaalkooda inku raalli gelinayaan wa taabaa waana ay diidaysaa quluubuhum quluubtooda diidayso waxa weeye afka inka raalli gelinayaan xagga qalbigiina ma ogola waxaa tihiin iyo jiritaankiina
ma ay ogola laakiin afkay idinka lehen dowlad heble saaxiibaa nahay waxa weeye marka waa markii gacanta lagu dhigo iyago laga gacan sareeyo waa aktharhum intooda badan faasiquuna kuwa daacada alla ka baxay weeye ballanka jabinaya ha intooda badan ballanka jabinayaan ishtaraa waa ay iibsadeen biaayaati illaahi ilaahay aayadihiisa waxay ku iibsadeen samanan lacag qaliilan yar fasadduu waa ay reebeen can sabiilihi alla waddadiisii dadka ka hor istaageen innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluuna maa kaanuu waxa ay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayaan ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa nimankaasi ilaahay kalaamkiisii inay lacag dhaafsadeen oo waxa weeye qur-aankii inta ka tageen ay shahawaadkooda raaceen laaluushkooda qaateen dadkii yaryaraa oo masaakiinta ahaa ayagana diintii iyo xaqii waa u diideen oo waa ka hor istaageen waxa ay samaynayaanna waa waxa ugu xun oo la sameeyo ilaahay subxaanahu watacaala leh marka nimankaasi niman ballan yeela kara maahan ishtara way iibsadeen biaayaati illahi ilahi aayadihiisa samana lacagay ku iibsadeen qaliilan yar fasaddu waxay dadkii ka hor istaageen can sabiilihi ilaahay waddadiisa innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maakii ayaa xumaaday kaanu ay ahaan yacmaluuna inay samaynayaan laa yarqubuuna ma ilaalinayaan fii muuminin qof muumina dilkiisa iyo markay doonayaan ilan qaraabanimad walaa dhimatan ballanna ma ilaalinayaan mar hadday rabaan qofka muuminka ah inay dilaan ismale waa qaraabo ismana leh ballan ayaa inka dhexaysa dhagar iyo hagardaamo iyo khayaano oo dhan ay ku socdaan laa yarqubuuna ma ilaalinayaan fii muuminin qof muumina ilan wax ballan ah walaa dhimatan ilan qaraabo dheh qaraabanimad walaa dhimatan ballan ma ilaalinayaan qofka muuminka dilkiisa wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ayaa almuctaduuna kuwa xadgudbay ahoo wixii bannaanaa oo dhan iyo ballamihii inta dhaafeen ay wixii xaaraanta ahaa iyo ballanka baxyo u gudbeen fa in taabuu haddii ay laabtaan oo gaalnimadka hadday kasoo laabtaan oo wa aqaamuu ay ogaan assalaata salaadii ay ogaan wa aatawu zakaata zakadiina ay bixiyaan fa ikhwaanukum waa walaalihim fi diini diinta in kugu walaal ah ilaahay wuxuu noo sheegayaa nimanka gaalada hadday hadda kufriga kasoo laabtaan oo towxiidkii la yimaadaan toobadkeenku waa saas iimaan ay soo yeesheen salaadiina waa tukadeen zakadiina waa bixiyeen oo arkaantii ugu waaweyneed arkaano islaam ay oofiyeen walaalihiin weeye diinta in kugu walaalaho fahum ikhwaanukum fi diini diinta walaala in kugu yihiin waa muslimiin lamala gaalad ahaa jirteen waa naga soo horjeedeen cuqdadaana dhex taalla waa noo colaad meeshaa rabteen tagee waa noo xabad lama leh ilaahay wuxuuna leeyahay wanufasilu waan kala dhigdhigaynaa alaayata aayadihi wanufasilu alaayaati aayadihi waan kala dhigdhigaynaa u caddaynaynaa liqowmin dad yaclamuuna wax yaqaano dadkaas ayaa ku fakaraya ayaga ayaa ku intifaacsanaya dadka ilaahay jiritaankiisa iyo nebiga xaqnimadkiisa iyo qur-aanka xaqnimadkiisa aaminsan kuwaas way kuwa ku fakaraya ku cibro qaadanaya ku dheefsanaya haddaba ilaahay wuxuu leeyay wa in nakathuu haddii ay buriyaan aymaanahum ballanyaalkooda hadday buriyaan min bacdi cahdihim ballankoodii la adkeeyey ka bacdi haddii ay buriyaan oo wadacanuu ay dacniyoona wax ka sheegaan fii diinikum diintiina ay wax ka sheegaan faqaatiluu la dagaalama a'imata alkufri gaalnimadka madaxdiisa la dagaalama innahum ayagu kuwaasi laa aymaana ballan lahum ayaga uma sugnaanin lacallahum waxay mudan yihiin yantahuuna inay reebtoomaan ilaahay wuxuu leeyahay nimankii gaalada hadday adigoo ballan idinla leh oo ballan adag ay idin dhex martay hadday ballantii jebiyaan nimanka madaxda ah ee kufriga hogaamiya la dagaalama oo dumarkii iyo caruurtii iyo kuwaas iska daaya laakiin madaxda gaalnimadka iyo kufriga hogaamisa kuwaas la dagaalama oo ballanta ka baxaya maxaa yeelay nimankaasi ballanna ma leh waxaana dhici karta haddaa la dagaalantaan oo la xanuujiyo in ay ka joogsadaan kufrigii wa in nakathuu hadday buriyaan aymaanahum ballamadoodii hadday buriyaan min bacdi cahdihim ballankoodii la adkeeyey ka bacdi haddii ay dhaarta ballankoodii buriyaan oo wadacanuu ay wax ka sheegaan fii diinikum diintiina hadday ceebeeyaan oo wax ka sheegaan
فقاتلوا لا دغالم ائمه الكفر غالنمتك مدحديسي مدحد الكفر لا دغالم مدحد الكفر لا دغالم او ددك هوغاميسو غالدا لكن دمرك يعرورتي ددك مرستا لما تابنيه كوي كنيسده اسكا عباديسناي كوي خادمينتا هي وحس لما تابنيه سيد الرسول كنا وعدي عليه الصلاة والسلام إنهم دتكاس قالد أه أو مدحد إه لا أيمانا بلن يا اللهم أيقو مصغران لعلهم وحي مديهن ينتهون إن الرابطامان كفرق إي عداود دي إسلام إي كرابطامان دعي كارتا مرك اللا دقالهم بلن مالا مرك مرك اللا ليه بلن تي دين تي يدقال لان تي كساب سندوي لكن بلن ما هو داس الدنيا دا إي كساب سن معاملة دو ودنتو دا إي كدح أركان تاس وما هذا واحد لقى هذلي ألا تقاتلونا ورميادنا لدقا لمينا إلهي لي قوما قلو قوم كاسو نكثو بريين أيمانهم بلمدو دي بريين نمان كاس إن تاسو جير بلان تجبيي ميادنا لدقا لمين أو وهمو دمعين بإخراج الرسول رسول كلا سارد دي سدمعينو نبيق عليه الصلاة والسلام انت دارو الندوء وغشيرين ku tala galeen in ay ama dilaan ama xiraan ama maaragtay markay ka shireen nabiga hal la xiro iyo maya hal la saaro iyo hal la dilo oo go'aanka uu ku soo dhamaaday hal la dilo marka nimankaas damcay nabiga inay dilaan ama barakiciyaan ama xiraan nimankaas miyaa day kartaan wahum ayaguna bada'ukum ay idinku bilaabeen dagaalkii awwala maratin markii ugu horeyday ay ku bilaabeen oo waxa weeye markii dambo heshiiska la qaateen قبيل كي او رسولك عليه الصلاة والسلام حلفاء لاها اي دقال كب الله بين ها الهي مركو حولي اتخشونهم ميات كبقيسان نمان كاس رسولك اني دلان دمعي حدنا دقال كب الله بي وقبيل لدي عربيدو اسبايسي ادن كي ادن لالها دقال كب الله بي فالله الهي احق مدن ان تخشوه انا كبقدان ان كنتم هداتين مؤمنين كوم مؤمنين الهي كبقى ilaahay marka wuxuu leeyahay nimankaas ballan laawayaasha ah oo ballankii buriyay markii horena nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam bixintiisa damcay haddana maaragtay dagaalka ku bilaabay qabiiladii carbeede nabi maxamed kaleeyhi salaatu wasalaam isbahaysiga la sameystay nimankaas hadaynina la dagaalama maxaa yeelay ha ka baqinina ilaahay kaliya ka baqa ilaahay cidaa in ha ka baqinina hadda muuminiin runtiin alaa tuqaatiluuna miyaadna la dagaalamayn qowman qolo gaalo kuwaasa nakathu buriyeen aymaanahum ballamadoodii buriyeen wax ballanaba aan lahayno tii aydin la galaanba burinaya oo wahamoo damceen biikhraaji rasuuli rasuulka la saariddiisa damceen inay maka ka saaran wahum ayaguna bada'uukum adinka in ku bilaabeen awwala maratin markii ugu horeysa in ku bilaabeen waxa weeye dagaalka in ku bilaabeen markii koobaad ay dagaalka in ku bilaabeen oo waxa weeye قبيل العربيد والرسول عليه الصلاة والسلام هشي سلق علي أي دقالك كبلا بين أتخشونهم مياد كبق إسانا إلهي إليه نمان كاس بلان الله وياشا فالله إلهي أحق مضان أن تخشوه إن كعب ستان إن كنتم هدي آتهين مؤمنين كوم مؤمنين هو مؤمنين دبا دقال كودها كعب سنين لدقال لما إلهي كلي كبق قاتلهم لدقال لما يعذبهم الله إلهي وعذابيا بأيديكم قعنه إنه كو عذاب ياهو قعنه إنه إلهي كو لين ياه ويخزهم ألا نووهو جين ياهو وحاوه يقفال والا صود أدون سانا ياه إيا كاعت كاشادا لغا أتكانا يا إلهي كو هو جين ياه وينصركم ألا نوو إدين هيلين يا عليهم كوركو دو إدين كاقا هيلين ياهو قعنت سارا ألا إدين كاردiga ياه ويشفي وحونا إلهي عافين ياه صدور قوم قلع قلوب توت قوم كاسو مؤمنين مؤمنين هو قلوب مؤمنين اها نبيغ عليه الصلاة والسلام من اسبحيس لالا هاي لالا دقال لماي كواسنا واو الله وعافينا يا قلوب تود مركو أركو سيدا الله قلع يجي ويذهب الله ونا تكسينا يا غيظ قلوبهم قلوب تود عرد دين الله وتكسينا يا ويتوب الله إلهينا وكتوب أقبل يا على من يشاء قفكي الله او دونه او إيمان كهدو او صلابته سيدي أبي سفيان وكلائي عكرمة بن أبي جهل تدكي وويناي وكفار قريش كمدها قفكي إسلام كسوق لنا الله وكتوبة أقبل يا والله إلهي عليم الله أرمه أرمها مخلوق لن أقوي
حكيم منفل صوبانو شيء كاستماش كوها بوند إلهي سبحانه وتعالى وحوليه تلمان بو بدن وياش انو شيء إلهي وحولي لده قال من من كاس كفارتا وبلن كي كبحية ضد كي قبيل لدي عربية الرسول كحرير كلا غيب كم إذا دقال كو بالعب كو هرت إلهي جعنه نكو عذابي هلا قول لنا يا لبو إلهي وهو جنا يا هو محابس يا وح نقنا يا وح كل عري يا وح شوي صدح أدين كنا إلهي وإدين هلنا يا أفر مؤمنين تي قبيل كي أها ماركتي ر بنو خزاعة المركب الله درينا قلوب تودا الله عافنا يا هو وحوي مركب أركان سيد الله قال نمان كي أيجا سو ويراري شن قلب جود عردي كتير تقولوا تود عردي كتير تنا الله وكتر تريا لح عدي تود كان تنا إلهي وكأقبل يا تود تضبط إلهي خلق جيس والله صعدا أرمه هذا ورنا والله صعدا قابك ولا نقم ما ينا حكيم وكيه هو وكفر فلسوبين قاتلهم لا دجال من من كاس قال هذا هو بلما دي جبي يعذبهم الله إلهي أي عذاب الدون بأيديكم جعنه نكو عذاب يو إلهي عذابه جعنه نكو عذاب يو كلنا يا ويخزهم الله وهو جنا يا هو قفالك يا كات كاشا يا لك هو جنا يا وينصركم الله نو إذن هيلنا يا إذنك عليهم كركود إنك جاه هيلنا يا هو جعنت سر الله إذنك إذنك دجا يا ويشفو عافنا يا الله صدور قوم قال قلوب تودا الله عافنا يا قوم كاسو مؤمنين مؤمنين ومرك أركان وحل قد دجا لما كي مرك ربنا خزع عهس نبي إسبهاي سجل الله هاي الله إسكوت تقول الله ويراري إن أي مارك مؤمنين هاينا عيد إشارة سا ويذهب الله تكسيه غيظ قلوبهم نمن كاس قلوب تودا قل هذا أصل جرد الرئيستو مؤمنين تها قلوب تودا عرض إذا الله تكسينا يا عرض الله كقاضية ويتوب الله إلهينا وتوبت أقبله على من يشاء قفك أودانه أيو الله كتوبت أقبله هو قفك سوء السلام سيد أبي سفياني أكرم بن أبي جهلي إلهي توبت دو أقبله والله إلهي عليم الله مخلوق سحالة ده الله صعد وي حكيم فلسوبانه فرسمديس سوبانته إلهي سبحانه وتعالى هل كان سمرسين أيو مؤمنين تا وحوكو سمرسين أيو ما دابت دقال لغو باقاي إن أيسان أجر كإسكهيلين أو آن إيمانا لأن هكلي لو دينين أي قصب تهي إن دقال لغلو إلهينا أو كالسارو دادك رونتا أه أو مؤمنين تا هو جهاد كغالية يكو كالي سيدو كالي وإن أيسان إلهي رسول كي سعيد أهين إيا مؤمنين تا أهين أيسا صاحب بهوسي و أي سيرت أشاكتان مؤمنين تا أيسا نقوم مكاسو إلهي وحوليه أم حسبتم ما واحد أم لايسان أن تتركوا إن لايدن كتغيو ولما يعلم الله أيضون إلهي أوسان أغان الذين كوي جاهدوا جهادي ومنكم أدين كان كمبدا ولم يتخذوا آنا سمايسان من دون الله إلهي كسوكي ولا رسوله يا رسول كيسا كسوكي ولا المؤمنين يا مؤمنين تكسوكي كوي آن سمايسان وليجة وضي هوسات والله إلهي خبير الله بعد أقوي بما تعملون وحا سمين إيسان أي الله سوقي إلهي وحو إليه موحد أم لين إيسان إن إيمانا يالنا كليل الذين دينا ما يتاسور تقلما وإن دقال دعاهو مؤمنين تأي جهادا الله نؤددك أمو جيا كو مجاهدين ترونتا ولما يعلم الله وحوي أيضا إلهي وصن إذن موجين إنو أجيهي كو مجاهدين تأه هذا كواسو أه كو أن صاحبه سسمي سنو إلهي إيا رسول كيسي مؤمنين تكسوكي صاحبك لا أغالا أن سمي سن معايلة إلهي أرمينا نوع الله سعودة أم حسبتم موحا أم لاينا إسان أو أم لايسان أن تتركوا إلا إذن كتغيو ولما يعلم الله ولما لم يعلم الله أيضا إلهي أوسن أغان أو علم ظهور لوجيه ده معناها أذن كأذين موجين يأينو أغيهي الذين كوي وقال أغيهي جاهدو جهادو منكم أذن كإن كمبدا وإخلاص كي إلهي درتي زكو جهادي ولم يتخذوا كواسو آن بيالان وسميسان من دون الله إلهي كسو كآن يالان ولا رسوله رسول كيسا كسو كينا آن يالان ولا المؤمنين مؤمنين تكسو كينا آن يالان وليجة وضي هوسات صاحبه هوسي أي سرطة أشيكتان أو قالاء أو أي داعد أيهين آن يالان والله إلهي خبير الله أقوي بعد أقوي ما تعملون وحا سميسان إيسان
aad oo cibaadadna waxa aad samaynaysaan oo dhan haddaad saaxiibo hoose yeelataan oo gaalaa iyo kuwo haddaadna yeelanba intaba alla waa la socdaa. Cidna uma baahna ilaahay inuu sirdoon idiin soo dirsado uu yidhaahdo ii soo ogaada kuwa ballantayda oofiya iyo kuwa kale. Ilaahay waa ogyahay, annaguba noo soo bandhigaya oo noo caddaynaya inuu dadka la socdo. Maa kaana ma ahaanin lilmushrikiina, mushrikiinta uma ahaanin an yacmuruu inay camiraan masaajid allaahi ilaahay masaajiddiisa, shaahidiina xaalayihin kuwa qiraya calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda ku qiraya bilkufri gaalnimo, ulaa'ika kuwaas xabitat waxaa burto baaba'day acmaaluhum acmaashoodiiya burtay, wa fi naari naarta dhexdeedayna hum ayagu khaaliduuna ku waarayaan. ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu noo sheegayaa markii nimankii kufaaru quraysh laga hadlay oo yacni xumidooda iyo ceebahooda laga hadlay ayaa rag cabaas binu cabdilmudalib ay ka mid yihiin waxay yidhaahdeen maxaa mar kastaba raggiinnii quraysh maxaa ceebahooda loo sheegaya oo masaawidooda iyo ceebahooda kaliya loo sheegayaho xumaa wanaagooda loo sheegila iyo marna. markaasaa la yidhi maxay tahay wanaagooda? markaasay waxay yidhaahdeen annagu dadka xujayda ahaan waraabinaa, kacbada ayaan dhar u gelinaa, beytkii ayaan ilaalinaa, waxa weeye waxaas iyo waxaasaan samaynaa. waxay sheegteen waxyaalo fara badan. ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahay kow, horta in aad beytka idinku camirtaan oo aad maaragtay waxaad tidhahdeen beytka camirnaahe, camiritaanka beytkaba xaq uma leh mushrikiin, gaala xaq uma leh. waxa weeye iyagoo gaalnimadkooda isku qirayba, gaalnimadka iyagoo isku qirayo oo leh masalanba waxay dhihi jireen labbayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka wamaa malakow, ilaahay waa ku ajiibaynaa wax shariigana kuma sugnaanin. markii laga reebo hal shariigoo adigu aad iska leedahay isagiyo wuxuu leeyahayba macnaha waa asnaamtii, asnaamtaas bisaa shariig kula ah, asnaamtana adaa iska leh iyagiyo waxay leeyihiin ba ay leeyihin. marka ayaga gaalnimadka isku sii qiray, mar haddayba ilaahay subxaanahu watacaala ay wax la wadaajinayaan iyagoo cibaadaysanaya gaalnimadkii wax ku isku qireen. marka beytka ilaahay cibaado iyo dhisma intaba kuma camiri karaan iyagoo gaalnimo isku qirayo ilaahay wax la wadaajinayo. camalkooduna waa buro, waxba kama jiraan nimankaas, naartayna ku waarayaan marba hadday ilaahay wax la wadaajiyeen. ilaahay marka wuxuu leeyay maa kaana ma ahaanin lilmushrikiina, gaaladii uma ahaanin an yacmuruu inay camiraan masaajid allaahi ilaahay masaajiddiisa, camiritaan cibaadana kuma camiri karaan, camiritaan dhisma inay ku camiraanna xaq uma leh. marka waxba ha ku faanina taas. shaahidiina xaalayhin kuwa qiraya calaa anfusihim nafafyaalkooda ku dul qiraya bilkufri gaalnimo ayagoo leh ilaahayow shariig ma lihid, markii laga reebo hal shariigo adigu aad iska leedahay isaga iyo wuxuu milkiyey oo kaasina waa sanamyaalkay leeyihin. ilaahay marka wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas xabitat waxaa burtay acmaalum acmaashoodiyo, hadda shuruudiya laga waayay camalkaas waxba ilaahay uma qabanayo. camalkooda adduunya waxa lagu siinayaa maalinka qiyaamo waxba kama helayaan. adduunyada waxa loogu bedelaa wixii wanaago ay sameeyaan maalinka qiyaamo waxba uma tarayo. ilaahay wuxuu leeyay waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajcalnaahu habaa'an manthuura, waxaan u imaanaynaa wixii ay hormarsadeen oo camalaho markaasaan eber ka dhigaynaa ilaahay leeyahay. wa fi naari naarta dhexdeeday hum ayagu khaaliduuna ku waarayaan oo ku jirayaan. innamaa yacmuru waxaa camira, marka dadka masaajidka inay camiraan tahay cibaado ay ku camiraan ama dhismo ay ku camiraan waa dadka shuruudaan leh. aayaddan dadku inta badan waaba yaqaanaanba innamaa yacmuru waxaa camira masaajid allaahi ilaahay masaajiddiisa waxaa camira man ruux aamana rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey, muuminkaasaa camira. kow, walyowmi maalinkiina rumeeyey alaakhiri dambeeyey, maalinka qiyaamana waxa weeye qofka rumeeyey, qofkaas hadda waa qofka ilaahay ka cabsanaya. laakiin qofku haddii uusan ilaahay iyo maalinka aakhira rumaysnayn wuxuu rabuu samaynaya. oo wa aqaama ooga ah salaata salaadiyo salaad xuquuqdeedii lala yimid oo shuruuddii arkaantii zakada la ilaaliyey, wa aataa bixiyey azakaata zakadiyo waxa ay ku baxaysana ku bixiyey dadkii la siinayana siiyey. waa afar, shanaad, walam yakhsha aana ka baqin ila allaaha ilaahay maahan cid ahayn cid kale aan ka baqin
qof kale aan ka baqin, walam yakhsha axadan ila allah, cid kalena aan ka baqin. Shantaas sifo dad kale ayaa masaajidda ilaahay camira. Ilaahay markuu wuxuu leeyahy facasaa waxaa dhici karta ulaa'ika kuwaasi an yakunuu inay ahaadaan min almuhtadiina, kuwa hanuuna inay ka mid noqdaan. Ilaahay wuxuu leeyahy shantaas sifo kuwa leh waxaa dhici karta inay kuwa hanuunsanba ka mid noqdaan. Marka ufiirso ilaahay casaa uu ka cabiray, muxuu uga cabiray? Gaalada la rajo tiraya, kuwii shuruuddan wa wanaagsan oo ilaahay rumeeyey, maalinka aakhira rumeeyey, salaadii oogay, zakadii bixiyey, ilaahay kaliya ka cabsaday, ilaahay wuxuu yidhi waxaa dhici karta kuwaasi inay kuwa hanuunsan ka mid noqdaan. Marka casaadan waa xaqiiqo, sida saxda waa kuwa hanuunsan ay ka mid noqonaa dadka shuruuddaas laga helay. Waxaa looga cabiray waxaa dhici karta ayagaa la rajo tirayaho waxaa la leeyahay haddiiba kuwii shuruuddaas laga helay la yidhi waxaa dhici karta inay kuwa hanuunsan noqdaan, adinka oo aan hal shardi laynka helin hadda maba dhici kartaba in aad kuwa hanuunsan noqotaan. Ayaddan weli warkii horey la socotaaho, markay yidhaahdeen hadda ceebaheenna yaan la sheegine, annaguba beytkan waraabinaaho, xijaabnaaho, camirnaa, ilaahay wuxuu yidhi ajacaltum, ma waxaad ka dhigteen siqaayata alxaaji, qofkii xaajiga ahay oo xajka yimid la waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjidi, masjidkii oo la camiro, alxaraami, xurmada lahaa oo dhisma lagu camiro, oo kale miyaa waxaa ka dhigteen kaman ruux? Macnaha dadka camiraya masjidka xujaydana waraabinaya dadkaas miyaad waxaad ka dhigteen kaman ruux oo kale? Aamana rumeeyey billaahi ilaahay, iyo walyowmi maalinkii rumeeyey, alaakhiri dambeeyey, oo wajaahada jihaada fii sabiilillaahi, ilaahay wadadiisa ku jihaada. Ilaahay wuxuu leeyahy marka dadkii xaajiga waraabinayo xujayda biyaha zamzamka siinayay, iyo dadkii beytka ilaahay camirayo dhisayay iyagoo gaalo ah, shaqadaas labada qoloo hayo, dhismaha camiriddan waa dhismihii kaliya, ila cibaado kuma camiri karaan oo sanamyaalaba caabudayaan. Marka dadka iyagoo gaalo ah beytka camiray masjidka ilaahay, haddana iyagoo gaalo ah xujayda waraabiyey, dadkaas miyaa la sinteen qof ilaahay rumeeyey, maalinka aakhirana rumeeyey, jihaad fii sabiilillaahi galay? Lalama sini karo. Maxaa yeelay kuwaasi shaqadaas ay qabteen waa shaqo iska adduunya, haddana iimaan uusan la socon oo ilaahay uusan aqbalayn kuwan, laakiin shaqadooda waxa weeye waa shaqo ilaahay dartiisa, waa muuminiin, ilaahay rumeeyeen. Marka beytkood camirtaan iyo waraabinta ah xujayda waraabisaan waxay wax idiin tari lahayd haddii aad iimaan leedihiin. Ilaahay marka wuxuu leeyahy ajcaltum, ma waxaa ka dhigteen siqaayata alxaaji, qofkii xajka yimid la waraabintiisa, xujaydii oo la waraabiyo, macnaha dadka waraabiyaa laga wadaa xujayda, iyo wa cimaarata almasjidi, masjidkii la camiridiisa, alxaraami, xurmada lahaayo, dadka masjidkii xaramka ahaa camiray. Kow, dadkaas miyaad ka dhigteen kaman ruux oo kale? Aamana rumeeyey billaahi ilaahay, iyo walyowmi maalinkii rumeeyey, alaakhiri dambeeyey, oo wajaahada jihaada fii sabiilillaah, ilaahay wadadiisa ku jihaaday. Saddexdaas sifo qofka laga helay, miyaad la sinteen qofkaas hore? Maya, hala sinnin. Ilaahay wuxuu leeyahy laa yastawuuna, ma sinna cinda allaahi, ilaahay agtiisa ma sinna. Beytkan xujeeyan waraabiyey iyo beytkan dhisay iyo waxba tari mayso mar haddaan iimaan uusan la jirin, iimaan kale isku dhaaf. Wallaahu, ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qoladii, aldaalimiina, daalimiinta ahaa gaaladii, ilaahay ma hanuuninayo tawfiiqdaba iyo acmaasha saroo fiican, alla ma waafajinayo maadaaba ay dulmi ku jiraan. Marka acmaashii sarraysay ma ahan taasi mar haddaan iimaan jirin. Alladiina, kuwii aamanuu, alla rumeeyey, oo wahaajaruu, soo haajiroo maka inta ka soo haajiray madiina usoo haajiray, oo wajaahaduu, jihaadeen fii sabiilillaahi, ilaahay wadadiisa ku jihaadeen, biamwaalihim, xoolahooda kula jihaadeen, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda kula jihaadeen, ayaa acdamu, weyn, darajatan, xagga darajada iyo booska, cinda allaahi, ilaahay agtiisa ku weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka horta muuminiinta oo iimaanka laga helay, kow, haddana soo hijroodo maka inta ka soo hijrooda madiina usoo hijrooday, haddana maaragtay jihaad fii sabiilillaahi galay, xoolahoodii ku jihaaday, naftoodiina ku jihaaday, kuwaasaa ilaahay agtiisa darajadoodu ku weynta, rutbadooda iyo maqaamkooda kuwaasaa ilaahay agtiisa ku weynta, oo min kayrihim, ka weyn. Wa ulaa'ika, kuwaas ayaana hum, ayagu, alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah, keligoodaba waxa liibaanay ahoo, liibaanta iyo khayrka iyo jannada iyo barwaaqada kuwa helay kuwaas weyn. Kuwaas haddaba maxay leeyihiin? Waa liibaaneen. Yubashiruhum, alla waxaa u bishaaraynaya kuwaas
ربهم ربيغودا او بشارينيا برحمته نحريس او بشارينيا او منه الله حقيسا كاهات ورضوان رالي عاشان او بشارينيا وجنات جنوين او بشارينيا جنات داس اللهم ايغ او سغناتي جنات داس فيها دحديده او يها نعيم برواق نعيم كاسو مقيم جوكتا خالدين حاليهم كوكو واريا فيها جنوين كاس كواريا ابدا ولغود كتيريا ان الله الهي عنده اكتيس وحا هذا اجر اجر عظيم وين الهي سبحانه وتعالى وحو ليه نمان كاس مؤمنين تنقضي او سو هجرودي او حولهودي اي نفتودي كو جهادي هرت اجر وين اي رتبه وين الى اكتيس كلين ايغانا الليباني كو هدو نمان كاس الهي واو بشارينيا صدح دان ما دو الاغو بشاريو كو نحريس الله حقيسا كتمد اني هليان لابو إن أو الله كرالة نقونا يو رديس أي هلايان صدح جنوين إن أي هلايان جنوين كاسنا نعمة جوكتا هاي كوشرت فيها نعيم مقيم نعموين نعمو معناها يعني برواقو دائم هون كالاقوين كوشرت ها لا مقطوعة ولا ممنوعة هادانا وي كواريان وخالدين فيها أبدا ولقدو كوارانيا ولقدو كوشريان إلهينا أكتي سوحا يالا أجر وين أيال يالا وعجيبة وحوي جنة دي سي رضيه سي رؤية دي سي إلهي سبحانه وتعالى وكو أبا المرينة يدد كاس انت سي عشر كنكو جوجينينا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.